سند كستا شن يطبان كابريل وحاق قودها سومالي لان لغا حصا مالين تا دير بيريستا وحانا ساكا او يهايد مالين سبتي اه لغا حصاي مغالطا بور اي حارون تا قبل كا توك دير مالين تا دير بيريستا يدونا اي قوبچوغا آيين ما يركدك مدى برعو عبدالرساق برايم عبدي ما ملاحا وزارد ديگان كا عبدالله حسين حل ديبا فرحان چستو يسيدو كلا قار كمي ده او رادا رماها بلشدا اي كشاقيا هولاها سمفال كا اي مغالطا برعو وحنا ماير كدك مدى برعا عبدالرساق إبراهيم عبدي اي وسارد ديگان كوريج سي سطن كون او جيد او لوغو تلق غلي ان لغا بيرو مغالا دا برعا سيكور لوغو قادو بليع دا مغالا دا برعا مناسبات كوبان او لوغب تي درورجين تا اي واحا هادا لو كوبان كتيري ما ملاحا ديگان كا اي سيدو كلا مسوليين كسعودي او رادا ارمها بلشدا وحنو غرب تاگن هاي قولاها ديگان كا oo gudoomiyuhu yahay gudoomiye Cabdirsaaq Xeero insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu macquulsan ee ugu haboon inaan uga qayb qaadano dhirbeerista iyo dhamaan horumarinta gobolka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qaabkii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu ay dhirta u bixin jirtay 15 Abriil oo ah maalinta dhirbeerista qaranka in wax laga bedelay halkii ay wasaaraddu ka bixin jirtay dadweynaha iyo gacanta wasaaradda aanay waxba u dhaxayn jirin in maanta golaha deegaanka ay awoodisi gaadhay inay iyagu u dhaxeeyaan oo dadweynuhu soo doortay iyagu matelaya ay nagala wareegaan dhirtii oo ay runtii iyagu dadkii insha Allah gaarsiin doonaan institution-kii dawladda gaarsiin doonaan iskuulladii gaarsiin doonaan qaybihi kala duwanaay bulshadana ay gaarsiin doonaan amaayirka degmada burco Cabdirsaaq Ibraahim Cabdi iyo xilliban Farxan Jeesto oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada burco ayaa uga mahadnaqay wasaaradda deegaanka dhirtan ay maanta ku wareejisay golaha deegaanka degmada burco iyagoona sheegay inay kor u qaadiso bilicda magaalada burco in dhirbeerid lagu sameyn doono sida uu maamuluhu sheegay 15 wuxuu ku dhacay maalin jimca maanta ay sabti tahay ayaan hawshii bilownay halkan waxaan kaga wareegnay 30 oo geed oo isugu jira intaas oo nooc oo sheegay ki qurxinta iyo ki hadhka iyo ki midaha intaba runtiina sanadkan sidii hore si ka duwan baan rajaynaynaa inay noqdaan oo hadii markii hore 180 dhirta la beeraa ay dayac heli jirtay maanta inay 180-90 ay badbaadaan oo halkii loogu talagalay geed walba aanu gaarsiino waxaan aad ugu mahadcelinaynaa ururada arrimaha bulshada oo iyaga qudhoodu gacan weyn naga siiyay oo nagu barbartaageen maantana burco way uga duwan tahay jawiyadii hore oo sidaa maayirka degmada duqa degmadu uu iclaamiyey annaguna aanu ku barbartaagannahay inay dhirtaasi noqoto dhir taabo gasha waxaanu joognaa xarunta wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee degmada burco iyo guud ahaan gobolka Togdheer maanta waa maalintii sanadlaha ahayd ee la xusi jiray ama la isku baraarujin jiray dhirbeerista ama la iskala xisaabtami jiray kobcinta dhirbeerista ee bulshada annagoo ah dawladda hoose waxa aanu bishii hore ka codsannay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada in aanu la wareegno 30 oo geed oo aanu doonayno inaanu magaalada burco iyo IDB-yada ku beerno si aanu u horumarino bilicda iyo cagaarinta iyo isbeddelka cimilada waxaanu maanta diyaar u nahay sanadka sanadkiisa in lagala xisaabtamo maalinta maalinteeda 30 geed aanu kala wareegnay wasaaradda waxaanu kala u mahadcelinaynaa dhalinyarada ururka dalada dhalinyarada ee magaalada burco oo la yiraahdo Toko oo maamulkoodi iyo xubnahoodi halkan nagala joogaan oo hawsha 30 geed iyo kuwa ka badanba inay nagala qayb qaataan oo dhabarka u ritaan diyaar u ah maantana aanu bilaabayno 10 geed aanu meel ku ridno iyo kota kale diyaar la yihiin maanta wixii ka dambeeyay si degdega loo beero 30 inaan u dhammayn doono bilbil ayaan rajaynaynaa waxaan ku codsanaynaa magaalada burco dadka degan ee bulshadeeda aanu jecelahay dhagaha nagu leh wanaagsan inay nagala qayb qaataan oo qof waliba geed beero ayaan leeyahay Cabdullaahi Jaamac CBA TV magaalada burco.